Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaasha qiimaha badan isku soo laabasho wacan maalmihii u dambeeyey ama saddexdii maalmood u dambeysay mashquul zaa'id ah ayaa ii qabsaday waxaan awoodi waayey inaan wax muuqaala idiin soo diro marka hadeer ayaan soo laabtay oo musalsalada halkoodii ayaan kasii wadaya haddii aan ka hormarno musalsalka qof oo lansaday cashaqa 3 xalqadood ayay noqdeen saddexdii maalmood u dambeysay oo ilaa maanta hadii lagu daro haddaba saddexdii xalqadood oo labadii maalin hore iyo maantaba ah ayaan saddexdaas xalqadoodba muuqaalkan ayaan ku falanqeynaynaa waxaan ka hormaraynaa xalqada 260 oo daraad ahayd ama isniintii xalqadan waxay ka bilaabanaysaa qoyskii jafan gurigii wada joogaan ashwani ayaa shaah u keenaysay bafanina waxay dhehaysaa baaqi qolkeedii ayaan aaday laakiin nasiib xumo qolkeedii oo xiran ayaan arkay waxaan is dhahay haqasin gudihii ku jirta hool ayay haysataa baaqi ayay jawaabaysa meeshii joogtaa waxay leedahay waalidkii ayaan la hadlayay waxaana u sheegay inaan u soo socdo xagga ayaan u wareegaya sidoo kaleetana waxaan dhammaysanayay ama aan diyaarsanayay CV-gii aan shaqada ku raadsan lahaa markaasay meesha imaanaysa shafaniya waxay leedahay markaad saay xumaysay oo wax walba ka hadlaysay oo iyadii iyo ninkeedii aad isku dirtay miyaad doonaysaa inaad baxsatid ood halkan ka carirtid ilaan saay wajiga ma tusi kartid baaqi way isdifaacaysaa waxay leedahay sheekada sidaas ma ahan anigoo maxaanba la baxsan meeshan shaqo unbaan diyaarsanoyay maxay tahay sababtan saay uga cararay qalad ayaad fahamsantay iyo hadalla noocaas ay dhehaysaa ayagoo sidii laisku wareysanayay ayaa waxaa dhacayso in markaasi baaqi la eedeeyo mansi ayaa imaanaysa waxay leedahay waxaan ka imid dhanka imandarka waanta waa soo duceynayay baaqi waxay is dhehaysaa mansi waxay ka timid inay markaasi saay in isbitaalka laga soo saaray oogeedii ama saay u duceynaysaa markaasi mansi waxay leedahay sidaas ma ahane waxaan ka imid maanta waa sanad gooradii adiga iyo samrad maanta ay ku beegantahay maalinkii aad isgoorsateen sidaas awgeed ayaan mandarka uga imid baaqi markii arrinkaas soo xasuusato aad bay u dhibsanaysaa waxayna is leedahay maanta taariikhda waxay ku beegan tahay maalinkii mustaqbalkaygii uu burburay waayo waxaan guursaday nin aan ii qalmin oo markaasi muddo 1 sana iga maqan aad bayna u caroonaysaa baaqi mansiina way murugoonaysaa ashwani ayaa isku dayaysanaya mansi dejiso waxay leedahay isdeji samrad uu soo laabanaya waa kii soo laabta mar-un markaasay baaqi waxay dhehaysaa maxay tahay sababta saddexdayda rajo beel oo riyo been ah iyo rajo been ah aad u gelinaysid waayo dhammaanteen waxaan wada ognahay inuusan samrad soo laaban doonin weligeed markaasay mansi waxay leedahay aniga hooyo ayaan ahay hooyadana rajo unbay ku nooshahay wiilkaygana inuu soo laabanayo waan ku rajo weynahay adigana ma intaas ayaad ii diidan tahay mansi way iska oynaysaa waa la dejinayaa waxaad dhacayso in markaasi ashwani ay qabsato baaqi waxay leedahay baaqi dhageyso aniga waxyaabahan aad ku kicaysid uma dulqaadan karo ama bax ama joog adigay kuu taal laakiin waxaan kaa doonayaa inaadan soo dhexgelin nolosha firaad isaay shafani ayaa waxay dhehaysaa horta waxaan kaa doonayaa baaqiyay ama aad ii sheegtaa maxay tahay sababtaad muddo 1 sana u baadigoobi weysay ninkaadii samrad hadda ka hor fursad ayaad u heshay inaad hal dhinacii uu joogay aad aado waana markii adiga iyo firaad aad israacid rabteen oo halkaas isku raacay rabteen laakiinse markaad ogaatay inay saay iyadana baxayso ayaa tikidkii iyo wax walba jeexjeexday ma xasuusataa dhacdadaasi maxaa sidaas u samaysay maxay tahay sababtaad u baadigoobaysay samrad mise adiga ayaaba rabin inaad isaga baadigoobtid oo firad ayaad xiisaysaa miya markaasay baaqi waxay leedahay nin muddo 1 sana isoo xasuusan waayey maxaan ka baadigoobaa maxaase isugu taxloojin raadintiisa isaga ha isoo raadiyo isaga ha isoo xasuusto laakiin anigoo ma raadinayo ashwani ayaa dhehaysa markaasi haddii sidaas tahay oo ninkaada aadan baadigoobaynin ragga dadow ka laaxo saayi iyo ninkeedana ha dhexgelin qalad u fahmin ha ka dhex dhalan ha isku dirin adiga sababaha u noqon inay isdagaalaan oo ay kala tagaan markaas baaqi waxay leedahay saay
maxay tahay sababtad iiga shekanaysid aniga saaya ma kala tuurin markay gaariga shilka ku galaysay. Sidoo kaleetana aniga kama dambiin in labadooda ay iskhilaafaan ama dagaal uu ka dhaco dhexdooda. Maxay tahay sababtad aniga ii eedeynaysid. Baaqi oo sidaas dhehayso ayaa Firad iyo Saay guriga soo galayaan. Markaas ayaa aad loo wada farxaya. Ashwani waxay leedahay gabadheedii ma soo laabatay. Ninaad wuxuu weydiinayaa Firad xaalkeedii. Iyadana waxay leedahay aniga waan fiicnahay, laakiin idinka maxaad la aamusantihiin sida qof inuu dhintay oo kale. Ashwani waxay leedahay adiga baan kaa walwalaynay, haddiise aad soo laabatay waan ku faraxsannahay. Waxay leedahay saxankii ducada hala keeno, waayo qofka markuu soo laabto ama safarka imaado ama soo bogsasho iyo uu soo caafimaado waa loo duceeyay sida caadada ah. Bafani ayaa ducadii sameynaysa. Saay aad bay markaasi u fajacaysaa Bafani oo maanta si naxariis leh ugu ducaynayso. Hab ayay siinaysaa. Waxay leedahay maanta sidaad iila dhaqantay iyo sidaad ii soo dhaweysay aad baan ugu farxay. Bafani waxay leedahay dariska iyo bulshada dhexdeeda waxay dhihi doonaan baan ka fikirooyaa maadaama adiga aad soo caafimaaday. Marka isboojin iyo isqarin ayay bilaabaysaa Bafani. Ugu dambeyn waxay leedahay gabadhiisa ahayd waxay dhehaysaa hooyo Ashwani baahi ayaa i hayso waxaan cunaysay. Firad uu yaabaya wuxuu u maleynayay markay Saay soo gasho inay horey boorsooyinkeeda ka qaadanayso. Markaasuu weydiinaya maxaa dhacay boorsooyinkaada ma doonanaysid miyaa inaad bixisid ayaan u maleynayay. Saayna waxay dhehaysaa xoogaa yar xitaa wax ma kaa cuni kara miyaa durba inaad ii dirtid miyaa rabtaa guriga maad ii diidan tahay. Markaasuu dhahay qalad ayaad ii fahamtay, adiga waxay dhahday guriga igii alaabteeda soo qaadanaa, marka haddii inaad sii joogtid aniga baan ku faraxsanahay. Markaas qoyskii waxay ogaanayaan in markaasi ay bixis gabadha Saay ah. Ninaad iyo Bafani waxay isdhahayaan Firad iyo Saay iyaga ayaa dhibkooda xalinayaan, weliba gurigan dhexdiisa iyagoo ku jiraan. Saay meel ay u bixayso ma lahan. Baaqi waxay ogaanaysaa inay Saay bixi rabto, waxayna isdhahaysaa marba hadday iyada bixayso adiga cid ku eedeynaysa ma lahan oo Saay iyada lugaheeda ku bixayso, iyada ayaa la eedeyn doonaa. Adiga hadda waxay ka dambeeyo ay dushaada ma saarno. Ashwani waxay leedahay gabadheedii haddaan cuntada kuu guraya. Markaas Ashwani su'aal weydiinaysaa Saay. Waxay leedahay adiga iyo Firad maxaa idinka kala dhex dhacay labadiina, buuq miyaa idinka dhex dhacay intii aad isbitaalka joogteen. Firadna xilligaas wuxuu niyadda ka dhahayay 2 saacadood ilaa 3 saacadood ayay Saay gurigan marti ku sii ahaan doontaa, goordhowna way iga tegaysaa ay sideen ku celiya talow. Wuxuu qorsheenayaa qaabkii uu Saay ku celin lahaa, waayo wuxuu ogyahay markay raashinka cunto qoyskana cabaar la sheekaysato inay bixayso. Saay oo Ashwani u jawaabayso waxay dhehaysaa wax walba aniga kuu sheegayo hooyo Ashwani, laakiin ugu horeyn waxaan doonayaa inaan la hadlo Firad. Haddaba xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Saay oo doonayso inay Firad la hadasho. Maxay kala hadli rabtaa? Waan baxaya miyay dhihi rabtaa mise arrin kale u sheegi rabtaa? Sidoo kaleetana Saay waxaa jirta muuqaal ay ku ogaanaysay in Samrad uu maanta laga hadlay, waayo markay soo gashay qoyskana salaamtay ayay Baaqi la hadasho. Waxay tiri maxaad iiga sheegaysa aniga hooyo Ashwani hadal ayaad u waday, hadalkaas muxuu ahaa? Waayo Baaqi oo hadlaysa ayay Ashwani Saay soo gashay. Waxaa loo sheegayaa Saay in maanta ay ku beegneed maalintii arooska Baaqi iyo Samrad. Markaas Saay waxay dhehaysaa anigoo Samrad waligay ma arag, Firad baa ii sheegay, dhigaha baan magaciisa ka maqlay. Waan jeclaan lahaa inaan la kulmo misaan aan arko. Ashwani iyo haweenkii kale waxay dhahayaan u imaan doonaa, waadna arki doontaa, waxba ha ka walwalin. Kistaas yar ayaan kasoo boodnay, dib ayaan u sharaxnay. Haddaba xilqadii 260aad oo ahayd xilqadii Isniinta halkaasay ku dhammaatay. Waxaan ku tagalaynaa xilqadii shalay oo Talaado ahayd 261. Waxay ka bilaabanaysaa Firad oo alaabtiisa u xirxirayo. Sawirkii oday Kamaalna wuu arkayaa, halkaasuu iska qiiroonaya ninkii Firad ahaa, isagoo markaas niyadii iska dhahayo Saay inay baxdo ma jeclin. Isagoo sawirkii la sheekaysanaya ayay Saay soo galaysaa. Waxay leedahay maxaad samaynaysaa? Wuxuu dhahayaa alaabtaada ayaan kuu xirxirayaa maadaama aad adiga xanuunsan tahay, dhakhtarkana uu ku dhahay wax xool aha qaban. Markaasay waxay leedahay looma baahna midaasi, aniga ayaa qabsanayo.
adiga orod shaqadaada iska eg. Firad wuxuu weydiinayaa Sai, waxaad ii sheegtaa maxaad qoyska ugu sheega weysay inaad bixaysid? waxay leedahay inay markaas qalbiga an ka dilo ayaan diidanaa, laakiin iyaga wayba i dareemeen inaan aniga baxayo anigoo afka ka sheegin. wuxuu dhahaya inaad u xaqiijisid ayaa fiicneed, waayo kor iyo hoose ma joogaysid, waan kuu jeedaa, guriga bolkeed ayaad u socotaa. markaasay Sai soo xasuusanaysaa dhacdadii iidii Firad isku dagaaleen, sidii Ajinkiya loo aflagaadeeyey in Firad wuxuu sameeyey. markaasay leedahay waa isla qolkii ka waran, inaan kusii jiro maba ahan, waa inaan dhaqsi ka baxaa. Sai waxay isku diyaarinaysaa inay baxdo. Firad wuxuu bilaabayaa marka inuu raali gareeyo. wuxuu leeyahay waan ogahay inaan qalad weyn galay, qaladkaasna aanan dib u soo celin karin si aan u baajiyo, laakiin dib ayaan u sixi karaa. yacni qaladkii aan galay waan sixi karaa, waxaan ku sixi karaa inaan adiga ku raali gareeyo, dib dambena qaladkaas oo kaleeta aanan kaa gelin. waxaan kaa doonaya inaad iska kii cafisid. markii aad isbitaalka ku jirtay waan u dulqaadan waayey, markii aad guriga imaatay aad iyo aad ayaan u farxay. waxay leedahay guriga waxaan u imaaday alaabteydii kaliya inaan qaato ma ahan, qoyskana inaan niyado u dhiso, si nabad ah, si degan iyo si kalgacayl ku dheehan inaan u macsalaameeyo. faktii horena uma sheegin inaan baxay. wuxuu dhahaya anigana balka waran maxaa ii dambeynaya? qoyska sidaas ayaad uga walwalaysaa, qalbiyadoodana aad u ilaalinaysaa, bal aniga keyga maxaa u dambeyn doono? Sai waxay isku dayaysaa inay dhaqaajiso, laakiin Firad wuu ku dhagaya, gacantuu qabanaya, wuxuu la iska kii cafi. labadoodii aad bay isku fiirinayeen. Sai oo boorsadii dhulka dhigi rabto ayaa markaasi dhici gaarayso, iyadoo dhici rabto ayuu qabanaya. dhinaca Bahra markay isfiiriyaan ayay bilaabaysaa alaabteedii inay xirxirato. Firadna wuxuu bilaabayaa sawirkii oday Kamaal inuu la hadlo, isagoo markaan qiiroonay. markaasi waxay leedahay miyaad oynaysaa? isagoo oynaya ayay aragtay. markaasuu dhahaya may ma oynayay, waxaan soo xasuustay adeer Kamaal. wax yar kadib niyadiisa wuxuu ka dhahaya maalmo kadib waxay ku beegan tahay sanad guurada arooska aniga Sai, bal ka waran hadeer noo iga tagoosa, maxaan sameeyaa? Firad si waali ayuu u raali garanaya gabadhii Sai ahayd. wuxuu dhahaya waanba kuma ogolaanay inaad baxdid, iyada waxaa leedahay isii dawaan baxaya. isagana wuxuu dhahaya waxaan doonaya inaad i cafisid, iga raali noqo, qalad weyn ayaan kaa galay, qaladkaasoo ah inaan ku xumeeyey, ku aflagaadeeyey adigii saaxiibkaaba. ma ahan qalad liska cafin karo, xaq uma lihi inaan kaa celiyo inaad aadid guriga bolkeed, laakiin sidaas ay tahay waxaan doonaya inaad i cafisid. bolkeed ayaa soo wacay Sai ama fariin qoraleed usoo diray. wuxuu dhahayaa saacad kadib waan kuu imaanaya si aan kuu soo kaxeeyo. Firad markaas ayuu sii walwalaya. wuxuu isku dayaya Sai inuu celiyo, gacantuu ka qabanaya, aad buu u raali garaynaya, isagoo markani oynay. Sai way yaabantay. wuxuu dhahayaa idharbaax. markaasay naxaysaa. waxay leedahay maxaad ka wadaa? wuxuu leeyahay la-aantaa ma noolaan karo, haddii aad iga tagtid ma garanayo sidaan ku noolaan lahaa. aniga uma dulqaadan kari inaad gurigan ka tagtid, uma dulqaadan kari inaad iga fogaatid, waa inaad idharbaaxdaa iyo canaanaataa. qalad ayaan kaa galay. laba qof oo wada nool, markii qalad uu mid galo, midka kaleeta ayay qaladka qofka kale saxo. haddaba adiga waxaa lagaaga baahanya inaad i canaanaatid, qaladkaygana aad saxdid. marka aad buu ula hadlayay gabadhii Sai ahayd, ilaa Sai markii dambe ay iska jilecdo. waa dumar ileeni. markana waxay go-aansanaysaa inaysan bixin. wuxuu dhahaya aniga la-aantaa ma noolaan kari, ma garanayo haddii aad baxdid waxa igu dhici doona, qaladkii aan kaa galay awgiis. marmarka qaar waxaanba isku dhahaa Firadow qodho ma isdhaafisaa oo ma isdishaa maadaama gabadhan aad xumaysay. markaasay gacanteedii afka ka saaraysaa. waxay leedahay waxyaabahaas oo kaleeta marnaba ha ku hadlin, ma ahan wax lagu hadlo, waayu dhimasho meesha keenay. wuxuu dhahaya maxaan sameeyaa Sai? qof adiga agtaada qaali ka ah ood jeceshahay marka uu kaa fogaanayo, xanuunka aad dareemaysid aniga unbaa dareemi karaa maanta, adiga ma fahmi kartid xanuunkaas ayuu dhahaya. si sarbeeb ah Firad jecelkiisu ku sheegtay, laakiin Sai weli ma fahmin. haddaba Sai waxay leedahay waan aqbalay raali gareyntaada, waana joogaya, meelna uma socdi. markaas ayuu Firad farxaya. gabadhii ayuu habsiinaya, iyadayna ilantii ayay ka tirtiraysaa. baaqi oo wax walba daawanaysay misena dhegaysanaysay
ayaa markan qoorsatay, waxayna dhahday ugu dambeyn Firaad noloshiisii uu horay ayuu u dhaqaajiyey, waxaana markan si dhaba u jeclaaday Sai. Markanna ka gaarasho ma lahan, anigana waa inaan markaasi nafteyda ka dhaadhacsiiyaa Firaad inuusan iisoo laaban doonin, anigana waa inaan nolosheeda horay usii dhaqaajiyaa. Gabadhii baaqi iyo hadalkaas markay ku hadashay, isla hadalkaas markii la turjumo wuxuu ka dhigan yahay inay dhankas Firaad ka qoorsatay, markani wax walboo dhacana aysan Firaad soo ceshan karin. Waxayna aragtay Firaad inuu si dhaba u jecel yahay Sai. Haddaba Sai waxay leedahay iyadoo Firaad la hadlayso, Firaadoo ugu horeyn waan aqbalay raali gareyntaada, waana joogaya. Firaad farxad awgeed intuu is-iloobo ayuu gabadhii Sai ahayd halkaa sujuuda ah labadii indhalaba dhexdooda ayuu ka dhunkanaya ama ka shuminaya. Waxay leedahay waxaad ii sheegtaa Bulkid maxaan u sheegaa, ayuu Bulkid raali kama ahan go-aankan degdega aan gaaray, wuxuu ii maleynaya inaan isdiyaarinayo, maxaan u sheegaa tolo. Wuxuu dhahayaa way fududahay, waad wacaysaa, waxaad leedahay ninkeyga ayaan la joogaya, ay saaxiibo orod iska laaba dheh. Wuu la kaftamaya, markaas iyadana foodinaysaa, waxay leedahay sideen u dhahayaa sidaas, adiga lagaa raba inaad dhahdid, waayo aniga qoyska markay i dhibsanayeen aniga unba iska xaliyey, ka keensaday jacayl i aqbalid, adigana waxaa lagaa doonayaa Bulkid inaad waxaasoo dhan ka keentid. Firaad wuxuu dhahayaa Bulkid hadeer uu ii xanaaqsan yahay, mana i jeclo, sideen u fahamsiiyo, igama yeelayo. Waxay leedahay adigay kuu taalaa. Markaas ayuu video call uu ka wacaya ama muuqaal ahaan taleefanka. Wuxuu dhahayaa Bulkidoo hadalkan kuu soo koobaya i dhegeyso. Sai waxay go-aansatay inay Jafan family sii joogto, ama qoyskayga ayay markaasi kusii raagaysaa, inta ay sii joogaysa anigay ila joogaysaa, sidaas ogow. Bulkid wuxuu dhahayaa Sai miya run miya hadalkani. Saina meeshii kala hadlaysa waxay leedahay ugu dambeyn waan aqbalay raali gareyntii Firaad, waxaana go-aansaday inaan halkan iska sii joogo. Bulkid wuxuu dhahayaa haddii go-aankaada midkaas uu yahay waxba kama qabo, aniga muhiimadeyda waxay tahay inaad adigu faraxsan tahay. Haddii aad halkaas ku faraxsantay inaad joogtidna waad iska joogi kartaa, labadiinana waxaan idinkugu dacaynayaa inaad isku waartaan, mar dambe dagaal u dhexdiina ka dhex dhicin, yaan laisku kindirin. Sidoo kaleetana ahaada lamaana iska fikira midba midka kaleeta jecel xad dhaafa u hayo. Wuxuu si gaara ula dardaarmayaa Firaad, wuxuu leeyahay Firaadoo iska jir, haddii aad gabadhaasi mar kale xumaysid aniga Sai inta u joogo ogow, waan ku imaan, adna waan ku cunaanan, waana kaa wadan. Firaad wuxuu dhahayaa mar dambe ma dhacayso, waa balan. Sidii ayay markaasi Bulkid lagu qanciyay, isagana uu gurigiisii isaga joogay. Dhinaca kaleeto gabadhii ahayd Sai waxay leedahay aniga waxaa cajaa'ib igu noqotay inaad soo xasuusatay aabahey Kamaal maalinkii uu geeriyooday, oo markaasi iyadana soo dhow. Wuxuu dhahayaa sideen ku oloobaa adeer Kamaal dhimashadiisa, sababtoo ah adiga aabbaha uun wayay, laakiin aniga saaxiibkaygu ahaa, macalinkaygu ahaa, la taliyahayga gaarka ayuu ahaa, wax badan ayaan ani isaga wadaagnay. Marka adeer Kamaal nolosheeda qaali ayuu ka yahay iyo ogow ayuu dhahay. Xalqadii halkaasi ku dhammaanaysa waa xalqadii shalay ee 261. waxaan gudagelaynaa xalqada maanta ee 262 ah, waana meesha aan muuqaalka kusoo gabagabeynayno. xalqada maanta waxay ka bilaabanaysaa Firaad iyo Sai oo xuskii dhimashada Kamaal sameynayaan. waa Sai aabaheeda, mandarkii dhankiisii ayay joogaan, halkaas odayga lagu xusayaa. marka waxaa dhacayso Firaad iyo Sai mid walba inuu niyadiisii kala sheekaysto oday Kamaal. Sai oo kaleeta waxaan leedahay aabbo waxaad ogaataa Firaad inuu ballankiisii kasoo baxayo, waajibaadkiisana uu gudanayo, waana qof aad iyo aad u fiican, inkastoo marmarka qaar uu hubsiimo la-aan xanaaqiisa igala dul dhaco, haddana sida guud uu qof fiican. anigana markan waa inaan usoo jeestaa waxbarashadayda oo riyadaada aan rumeeyaa. riyadaadoo ahayd inaan dhakhtar noqdo, waana noqon doonaa. Firaad qodhiisa niyadiisa sidoo ula sheekaysanayay ayuu codkiisii kor u qaadaya. marmarka qaar wuxuu leeyahay aniga qof xun ayaan ahay, mas-uuliyadeedii waan gabay, laakiin sadda waxay ka dambeeyo ballankii aan kaa qaaday waan kasoo baxaya. Saina wax dhibayo inaan ka ilaaliya, si fiican ayaan gabadhaada kugu xifdinaya,
marnaba isma lahayn saay ayaad jeclaan doontaa, laakiin way dhacday. Intii hawshii aad ii dirtay aan ku guda jiray ayaan gabadhaada saay jeclaaday. Waxaan rajeynayaa maalin maalmaha ka mid ah inay i dareemi doonto misena fahmi doonto jacaylkan u qabo. Hadeerna waxaa igu balan ah inaan markaan dagaal dambe labadeena uusan naga dhex dhicin. Iyadoo isagoo hadallada dambe dhahayo ayay maqlaysaa. Markaas ayaa wadaadkii meesha jooga la hadlayay labadooda. Wuxuu dhahayaa labadiina isku adkaada, waxaan idinkugu daceynayaa dhexdiina inuusan qofna soo dhexgelin, in markaasi xiriirkiina uu adkaado, sidoo kaleetana cadow uusan idinsoo dhexgelin. Dabkii oo damiraba ayay labadoodii badbaadiyeen shumacii bahalkii yaraa ee shidnaa. Kadibna saay waxaa niyada ka dhehaysaa wadaadka run buu sheegayaan. Waxay gacanta ka qabsanaysaa Firaad, way soo baxayaan. Markay dhankii madarka ka soo baxaan ayuu Firaad la kulmayay saaxiibkiisii Sani. Wuxuu dhahayaa saaxiibow, waan u jeedaa adigiisaay hadeer inaad heshiiseen, fursadii waa la gaaray iyo xilligii wacnaa, maad gabadhan u sheegatid jacaylkaad u qabtid. Firaad wuxuu dhahayaa dhab ahaantii waan ku faraxsanahay inay saay horta ay i cafisay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in markaasi aan iyada waqti la qaadanayo, laakiin hadeer ma ahaan waqtigii aan wax u sheegi lahaa. Sani wuxuu dhahayaa soo ma ogid dhowr maalin kadib inay ku beegan tahay sanad guurada arooskiina. Firaad wuxuu dhahayaa sideen ku iloobaa, waa maalinkii aan guursaday gabadha dunida ugu quruxda badan. Saay ayuu ka wadaa, wuu ammaanaya. Si hoose wuxuu Sani ku dhahayaa hadeer uma sheegi kari, waxaan ka baqayaa inay i nacdo ama iga cararto haddii aan jacaylkayga iyo qalbigayga wax ku jiro aan u sheegto. Sani wuxuu dhahayaa dabaaliyo, waxaad ogaataa gabadhan haddii wax baratay dhakhtar noqoto inay kaa tagayso. Muddo sanad ah ayaa dareenkan qarinaysaa. Sanad ayaa kasoo wareegatay xilligii aad isguursateen, ilaa intee sano ayaad haddana sii qarinaysaa. Waa inaad fursad raadisaa, waa inaad gabadhan u wadaa dhanka iyo dalxiis dhanka buuraha ah oo saldhigyadiini xarumihiina ciidanka ku beegan. Halkaa ayaad fursad fiican ku helaysaa adii iyada, qof saddexaad idinama soo dhexgalayo. Markaas ayaad u sheegan kartaa danahaada. Wuxuu dhahayaa Firaad oo qorsho fiican, laakiin saay sidee ku ogolaanaysaa? Wuxuu dhahayaa adigaa laga rabaa inaad ka dhaadhacsiisid fursadaas ku gad, waana maalmaha ay ku beegan tahay sanad guurida arooskiina. Ku aadi inaad safarkaas aadaan. Markay xagga tagtaan u sheeg sanad guurida arooskiina inay maalinta ku beegan tahay. Kadibna danahaada iyo jacaylkaada oo dhan u sheego, waan hubaa inay ku aqbalayso. Markaasuu Firaad dhahayaa bal ka waran hadday i aqbali weyso, ay markaas i nacdo ama iga carooto. Wuxuu dhahayaa wax badan ayaad u qabatay, sidoo kaleetana waqti dheer ayaa kasoo wareegatay, oo hubaa inay ku aqbalayso. Markaasuu Firaad wuxuu leeyahay lama qiyaasi karo, gabar la qiyaasi kara ma ahan, waa jirjiroolo oo kaleeta. Hadba nooca ay kuula soo bixaysaa, mar way kuu farxay marna way kuu caroon. Marka gabadhan iskuma ahlayn karo, waxaan ka baqaya inay iga carooto. Sani wuxuu dhahayaa ani koley talo waan ku siiyey, haddii taladaas raaci lahayd iyo dadka tallaabsan lahayd adigay kuu taal. Sani wuu baxay, wuxuuna dhahayaa waxaan kuu rajeynayaa gool iyo inaad gabadhaasi ka keensatid, inaad halkaas u wadid. Ninkii Firaad ahaa talaa ku cad, wax uu sameeyo ma garanayo. Wuxuu ka fikirayaa qaabkeen saay uga dhaadhacsiiyaan inaan safarkaas aadayno. Saay ayuu u keenayaa cuntadii ay jecleed, aad bay u farxaysaa. Cuntadii iyadoo cunis ku bilaabi rabto ayay dareemaysaa inuu xoogaa walwalsan yahay ama cabsi ay ka muuqato. Markaasay leedahay miyaad qandhan tahay? Wuxuu dhahayaa maya ma qandhani, wax baan kuu sheegi rabay. Waxay leedahay maxaa kugu dhacay ii sheeg. Ugu dambeyn uu u sheegayo, wuxuu leeyahay xaruntii ciidanka qaybtii aan ka tirsanaa ayaa xoogaa dalxiis u amabaxayaan. Sargaal walbana waxaa loo fasaxay inuu xaaskiisii soo wadan karo. Dalxiis yar way dhanka buuraha ah. Anna marka waxaan jeclaystay inaad i raacdid, i raacaysaan. Saay waxay leedahay sideen kuu raacaa? Ani adiga si sharciyan waan isqabnaa, laakiinse lamaane isjecel manihin. Halkaasna waxa uu ambabaxaan lamaanaha isjecel nin iyo xaaskiisii, oo xiriir nin iyo xaaskiisa dhex maro. Ani adigana xiriirkaas nagama dhexeeyo, waad ogtahay. Wuxuu dhahayaa aniga waan ogahay, adna waad ogtahay, laakiin ciidanka iyo dhammaan dadkan la shaqeeyo waxaasoo dhan ma oga iyaga. Sidaas darteed baan u garaystay inay si aysan noo fahmin inaad i raacdid.
waxay leedahay waxbarashadeeda ayaa soo dhow, isniintaba jaamacadii ayaan ku laabanaya, ilaa isniintana naso ayaa lii dhahay. Marka sideen kuu raaco, wuxuu dhahayaa jimcaan baxaynaa, maalin jimca isniin ka horna waan soo laabanaynaa, jaamacadadana waad aadi kartaa, maxaad ka qabtaa? Waxay leedahay waxba kama qabo inaan ku raaco, waa haddii qoyskaada isan faq iyo qaylo iyo buuq abuuri doonin, waayo waxay markay ogaadaan inaan aniga adiga bixi rabno ayay buuq dhaliyaan. Wuxuu dhahayaa qoyska waxba igama gelin, anigaa iiga fahamsiinaya, arrinkaasna anigaa xalinaya, adiga ma ii raacaysaa? Waxay leedahay waan ogolahay, waan ku raacayaa, laakiin ugu horeyn waa inaad baaqi u sheegtaa inaan markaasi dalxiis uun aadayna oo meel kale aynan u soconin. waa inaad sidoo kale fahamsiisaa in qolada aad la shaqaysid ciidanka ay kugu qasbayn inaad xaaskaada soo wadatid. Wuxuu dhahayaa baaqi waxba igama gelin, inaan u sheegana looma baahno, baaqi waa dumaashadii un, maxaa iga galoon ugu sheegaya, maxaan u ogeysiinayaa? Adigoo isdiyaari, waan baxaynaa. Saahi aad bay u farxaysaa, waxaadba moodaa inay ku qanacsan tahay dalxiiskani, laakiin isqarqarinaysay. Sidoo kaleetana Firaad wuxuu dhahayaa aad baan u faraxsanahay, marba haddii aad iga ogolaatay inaad i raacdid, Sani ayaan u sheegayaa, qolada ciidankan waan ogeysiinayaa. Firaad wuu is-iloobay, wuxuu yidhi Sani baan u sheegayaa. Markaasi Saahi su-aal weydiinaysaa, waxay leedahay oo Sani maxaa inta keenay? Sani ciidanka miyuu ka tirsan yahay? waa saaxiibkaay, maxaad Sani u ogeysiinaysaa? Bal ii sheeg. Firaad waa la qabtay, wuxuu fahmay inuu markani godkii ku dhacay, isboojeen iyo marmarsiyo ayuu bilaabaya. Wuxuu leeyahay waa saaxiibkii keliya waan ogeysiinaya, wax kaleeta ma ahan, maadaama qoyskan u sheegayo isagana waa saaxiibkii gaarka ah. Waxaan ka baqay inuu guriga imaado iyo waaye, sidaasan ugu sheegaya, wax kaleeta ma jiraan. iyo hadalla caynkaas ayuu ku boojinaya gabadhii, uu ku ilowsiinaya hadalkii, laakiin wuu is-iloobay. Haddaba xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Firaad oo faraxsan. wuxuu leeyahay ugu dambeyn Saahi way ogolaatay inay i raacdo, haddii waxa igu ballan ah markaan xagga tagno, sidoo kaleetana aanu dabaaldegayno sanad guurada arooskeena, inaan u sheegto jacaylkaygii wax walba qalbiga aan ugu hayo iyada. xalqadda meeshii ku dhammaata daawadayaal, Firaad oo rajeynaya inay markaasi dalxiiskaasi u amabaxaan isaga iyo Saahi, kadibna intay dalxiiska ku guda jiraan jacaylkiisa inuu u sheegto ayuu doonayaa. dabcan waxaa soo dhow waxii la sheegayay oo ahayd Firaad iyo Saahi inay bisha malabka gali doonaan, sidoo kaleetana oo Firaad jacaylkiisa u sheegin doono Saahi, Saahina ay aqbali doonto, labadoodana sidaas jacaylkooda isugu sheegin doonaan midba midka kaleeto. waxaana la sheegay gabadhii atirishadii reer Bolyobad ee Reeqa ahayd inay qaybtaasi bisha malabka ama toddobabax aad u taqaanaan ay xayisiin u samaysay Firaad iyo Saahi oo bisha malabka galayaan. mar hore inay xayisiisa ayaanba u malaynaan, maadaama anaga 3 maalin aan la soo daahnay xalqadaha, inaan mar hore idin ogeysiina ayay ahayd. haddaba waxaa soo dhow Firaad inuu jacaylkiisa u sheegto Saahi, bisha malabkana ay labadoodii wada galaan ayaa soo dhow. goosgoos ayaa jiro xalqadda beri laga soo bandhigay. goosgooska waxaana lagu tusayaa Firaad iyo Saahi oo dalxiiskii si wacan uga raaxaysanayaan, oo si wacan bay meeshii uga dalxiisayaan. kadib buu Firaad wuxuu is dhahayaa waa inaan hadeer u sheegtaa Saahi danahaygoo dhan, oo aan u sheegaa inaan jeclahay, waan ku jeclahay, waa inaan dhahaa Saahi intay goori tahay, oon dib dambe aanan u raagin ama aan u daahin. haddii aan markan u sheegi waayo, uma malaynayo mar kaleeta inaan u sheegi doono ayuu isleeyay. markana Firaad afkiisii wuxuu kasoo bixin rabay waan ku jeclay. si lama filaan ah ayaa Firaad wuxuu ku arkayaa Samrad oo soo socdo. Firaad markuu Samrad uu arko aad iyo aad ayuu u la yaabaya arrinkaasi. maxaa dhici doono? Samrad wuu soo laabtay ugu dambeyn. Samrad hadduu soo laabtay, macaadi ayuu u soo laabtay mise xumaan ayuu u soo laabtay iyo argoosi, mise xaaskiisii baaqi isagii baaqi sidaas ay isku heli doonaan. xalqadda bariixiisa gaar ayay leedahay marba hadduu Samrad soo laabtay. sidoo kaleetana Firaad oo jacaylkiisa sheegan rabo, Saahina ma aqbali doontaan. xalqadda bari ayaan ku ogaanayna daawadeyaasha qiimaha badan kanaalkeena filim sidii qofkii ku cusub subscribe saarto gambaleelkan ha iloobin si wararkayda degdeg idinku kusoo dhacaan. muuqaalkan haddii aad awoodaan share dhahan, sidoo kaleetana muuqaalka like hana loo saaro. waa mahadsantihiin sida u wada dhantiin. musalsaladii kale aad naga wada sugaysiin maanta soo gudbinaynaa sida aan ku dadaalino, sida musalsalka kana waa jacaylkayga, iyo waliba musalsalka kaleeta ee ahaan sanjalka baami ama adiga garaacay albaabka qalbigayga. sidoo kaleetana musalsalkii dhaawacay qalbigayga xalqadii u dambeysay waa lasoo bandhigay oo talaada ahayd waan soo gudbinaynaa. wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.